بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سودة وادة دمان تيم بشدة سومالية دا برطا يغا داوان ايسا هل كان يغا داوان دونتا بيش كيغن Future of Somalia أي كوكورون تاي Future of Somalia iyo sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee iga daawan doonta YouTube-yada iyo meelaha kale ee bulshada. Dabcan waa Cabdi Salaam Gentleman walaalayaal soo dhawaada. Barnaamijkana dabcan wadaninka dhabta ah ee Soomaaliyeed iyo dhammaan alaahdaaya taageerayaasha madaxweynaheena iyo xukuumadeena iyo nabad iyo nolol iyo inta caalamka taageersan ee qabyaaladda ka nadiifta inoo shirgareeyo una faafiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa soo dhawaada. الله يعيسك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أول البرنامج كان حقوق تما وأنا كهل دونا. قني مدي ما أنت هرجي سكر عذاي لا حالته. أوح عن دكان كصومال دا يدكان كبش رش أصحاب أنا قرين كتو تشيدو. أنا كتشرين أيو سمين يعني كنا هذا موسى سامري وعي أوتهاي دراوي شكي كوا في لجود لي لجود دوجي ما أنت. إن قبل كدوين دك مدانا روبيلي. وحالة على هستا صاحب كي عبد الفتاح بودري سودو صاحب الله يعيسك سرسر كي جمدي كي صاحب كي يكوبات ولا لا مكع عاو برنامج كنا حكوا سبسين بلورتو حرمان تاريخ قبر نكسي يوم صبحي ينو وحو كاهم عليه سنم تنيو هنشن يدغن حمد ما انت سميني طبعا إلا حالته يا حالته أو هبلي سوماري وكرامة دي شرفت كي قاضي إن الفنانة ده انترتي oo adeeru yahay oo saar halka lagu magacaabo oo hees jirtay iyadana u lahaa xalayto dadka halacaayo halaaf laga deeyo iyo maanta oo ooyay isaguna uu ooyay hablihii ama haweenkii xaafadoodana intuu meel isugu keenay halooyo halooyo arrinkiisiba uu yugu soo urtay oo soo hadlayay si jirinimo leh u hadlayay dabcan si aan diblomaasi ahayn oo aan siyaasadi ku jirin oo sida ciyaalka dib jirka maanta uu sheekeynayay iyo geel jira wadda bulshada Soomaalida noo socota halkana waan idinka tusi doonaa isagoo maanta waxay horta marka koowaad dhammaan haweenka Soomaalida oo jecel haweenka Soomaaliyeena Allaah raxmaankaaba qur'aankiisa xuquuq fara badan ku siiyay sideeda maanta iska daaya maalin kastaaba waa maalinta hooyooyinka waa maalinta haweenka haweenku nabigeena Maxamed kaleey salaatu wasalaam ayaa waxa sheegay horta maalintan qureen loo asteeyay dhaqan gaar ah inaga timaado walaa raxmaanka nabiga oo akira xuquuqda koobaad markii la weydiinay hooyada ta koobaad hooyada ta labaad hooyo ta saddexaad hooyada horta hooyo waata oo hooyo tee iyadu muruba ma gashaba haduu hooyo uu ka naxayaa oo maanta 8 March bay heedo laga uu leeyahayba haweenkan jecelahayba inaan baa wixira oo xabsiga saldhiga dhexe uga ooyeysa oo inanti waliba hal abuuro tahay ee Naciima Abwaan Qorane ayaa u ooyeysa oo halkaa xabsiga hargeysa xitaa haduu nin rageed yahay oo nin naf la yahay inantaasu maanta soo deyn lahaa sharaf bay u noqon lahayd oo dhanaha waa maalintii haweenkee maa inantaa waa fasax warma wuxuu ka liita way dhaamaanay oo inkastuu siiro yahay ninkii la odhan jiray Axmadiin Najaad taariikhdaas waa taariikh sugan eeran madaxweynaha ka wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh wala barnaamijka noo faafiyo Cabdi Salaam Gentleman oo page kiisii kaga jira tabaan ninkii loo jiray Axmadiin Najaad ee haysan jiray dalka lahaa Eeran inaan la socotayeen kala ma sanadkii oo imka ma hubo sanadkii xiligu ahaa wuxuu badda ka qabtay badda lahaa Black Sea mi ahayd tabaan ama bala Persianka badda iyagu leeyin niman ahaa badmarin soo ahaa dalka la yiraahdo British oo Ingiriis ahaa dabeetana wuxuu ku beegay hadii jeer diintan kristanka ama masiixiga waxa jira maalmo ay u dabaaldegaan oo ay ka mid tahay Easter holiday magaalada mar la yiraahdo Easter holiday waa jaahil oo sidii jaahilnimo maanta wehelay madaxweyne Axmad Najaad nimankii uu hayay waliba dalkiisa ku gefeyba ee biis sida khaldan soo galay maalin ay gaalada u dabaaldegayso waliba Ingiriis ku dabaaldegay Easter holiday ayuu sii deeyay oo wuxuu waxaan ku sii deynayaa because of Easter holiday Muuse maanta inaanu si siirooyo u hadlay xalaytana saar halgan isagaa soo diray inanta saar halgan leenahday Soomaali qaranka u ahayd walaal ayaan ku igaraalay dhammaan telefoonka kala soo hadli doonaa
وبرنامجك هذا دام بلعب وويو أنا قول على واحد هيا حجار هيا وواحد هيا ضدو مصب بحلاي ما تقول له قدرتك وقول عليني وين اللي تري وين اللي تري ورم علمين يدري هي بورما وحسوب وجيشته ولبا تد متكرها أيام يصوت إذا صوت حيدونا إن شاء الله تعالى إيه تاريخ دي سواح هاي إيه سيد بشرنا هذا هذا ما أنتوا هذي طبعا مركا هاتون النف ليه أنتوا هبلا هيركو ذكي جو السنين يقولي هاي هلا ويو وين اللي تري وانا للاي وحنا عاصف وارتكو يسئن أنت حبس يكون حنوصل السد حياه الجيساء محاك ها أدمان توسوديني تاسمياني قفت مراني قوم إني مدو تاسي كترتي أنت هواك السوير استروينا هواك ميريا كسودي سدي عيال خير عيانك وحكا قرح بطن أديكو تبع واك ميوهي يا يقرأ عليها هذا ولا ليال بل إذن كوالكن كدعوة وحاسستو هذي وادر كيسين مانت هوي وحكا شاك ايا رئيس الوسائر ولاي كام بلا وحبه وانا عليا كله طبعا تلفون كماركي بدات كايقا صورده حقالا وهدان تلفون كام واتساب كاسود تشيون بدات كوانا عليا كمسو قبطو كله وقف قبيالي دي وحاسكو انت عيال كالا مشاك استوع عبدادي وحاسكو بوحدو iyo ciyaar yar iyo dadka yiraahda in qolamaatay waxa 2018 kii maraya horta Soomaali maxaynu ku haysanay Umar Cabdirashid Cali Sharmarke Umar Cabdirashid Cali Sharmarke maxaynu ku haysanay Soomaayeen patiibuubi Soomaayna ku haysanay kii loorin jiray Allahu musta'aan sagana muxuu aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa siibsi maanta Soomaaliya wax kasto oo ka khaldama hadii badal leebsado iyo hadii cirka leebsadaba waxa dambiga sudusha ka saarmaya oo dambiga qaba oo maanta ku suntanaanaya wareeg iyo xumaanba waa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan farmaajo oo aan political figure ninkasta baa iskaal musabbihi waa barasaab waxba laga weydiin maayo xeerarka caalamiga iyo ururada caalamiga oo dhan waa loo gudbiyay dabcan mana aqoonsana United Nations ma aqoonsana Arab League ma aqoonsana ما أقصنا إني مكرهة أفريقيان يوني. إيجاد ما أقصنا. تدكوا ولا يبو ولا يا يوم تمركو كجو هنا يا عمر بابو ميران سوف يسني يعني. مركا إنترناشونال لورلس لاتر. ما أنت سوماليا سومالي. من اللي بوتشير بعتادو بتشين. ما عنده تصدق كلها. مدحونا يا حكومة كوي دني وحي ديبيني كل ده هذا قلب رجع. إنت أصو كونه هرجيس اللي ديبي. ما أصو هذا القاتل. Mia sohal al-qadin inti bo lega diwe bo sa siya giru soydin ki raha idi kukuri nama churchuro liyal baitin soydin ki raha maa ekan dowlut di Somalia dit hata ba waha du gaita dowlut da Somalia ayaa bada haka masoola bada naka masoola waha naya bari gana ka masoola hera kuma iyo gwa wudu si yega man deyle ni yoro dumar kiko uhiriya Musa kumuha wardaga ka reishiga sahaag maya hain bal ee sanam ta wuhu kaa bandur istadiya موسي وحول هذا إسنم بانو إسنم بوحن كذا إسنم هرتوا وحاقوا عن تذكرية إسنم تصحر هذا حتى تقلم شيء مهم مالن تيبورها رجع شجعانو يكون نير كور يجي مصبح له مشاهده ورمل لحلوها ما محمد علي بوها ما إنا مروها ما ديب كوري بوها موحها الله مستعان دقوني برا قلي بوها موضوع انت شيخ يا ابو محمد علي وانها برون يسوق حيث ولا قرنيا لخل كذلك سدو كره الله مستعد دي غري وانها برون يسوق الله وحنا دي غري سوري ان عرب ابوها ودنتي الله مستعان كي لو نتر لخل وانك بر عدور اللي قد لي بها انها برون يسوقها اسنو ودنتي ولي مع ميل حبه كدعه سمو صبح ميستان غوب ولي هي دات كانوا بين كوستاي اسنم ما هي وح لي داه سومالان با غوي سمي isaaqna kaliyo dawladda Soomaaliya miiridin dawladda Soomaaliya inta soo jiraadood baa ku baxay waxa baxay jiraadii loo jiray SSDF oo Ethiopia adi kuwaas ka badaba markii dawladdi la riday maanta hawiyaha maagayo leeyahay adeer waxba ma lahayn awowiyada codkiisu waan tusraa laakiin waa dadkii waan iba saamaxayn oo nambarkii aan iba deeninba oo aan deenin waxaan ku riday oo hawiyaha maagayo ilaa aan cadeyn war ilaa ay USC ay dagaalka ka qayb qaadatay meesana baa waxuday miseesana baa xabad ka riday meesha raad Muqdisho aduguna ay sanam sax ma lahayn nimankii loo dhiray ma ahayn harag waafic taa ma lahayn ninkii loo dhiray aadan Saleemaan ay habar jaleen ma gubtay ma lahayn ee dhintay
الله هو نحرسته نيكي لو رن شري شان هاي لغن شان عدي فيها برش عنا نبقر عن سوق قلي ما هنا مدح مدح حاو سوق قلي ايه هاي لغن لو رن شرينا ما ذا هاي الله مستعان محمد كاين كاسان كاين مدح ما كاكوا وسير كارمة بدها بقو داما با وسوى الحبل إذا كفجين كينا مرابو هذا برارت موسو نيكي بره بالإيه سنم تنية سنم ورقران ناوي سنم أنا قاعد أشي سنم تنحتاها هيني ورقيا حبت هدي نتالين قرمة إيه سنم نغط إيه سنم عبد خسارة أخوة هيدا مع هذه مع دم هذا الصوت سار هالجنب بعد أي هذا يروح هذا ملاك يستشتي أو كم يستشتي وما ترى دم ركع عايز أو أنا بدم ركع حمدا أو صومالي عايز وقوع عيب وحكرون مقوع عيبة وار صومالي إيم يسمى ممكن هرجي سي إيم يسمى ذحينا سكوري عبد الرحمن أحمد علي عبد الرحمن تور بالاون حرس سكوري ما أنتوا دم ركع يستقوي دابون يشلوه او بالا هوگی وانه لدیلی پارور او اخور رحیسی نو سر جو هدیش نو وانو تکان نه سنم به هد بس دولت محمد صلی الله علیه یه نه دولت به هد آنو کنن وحنا هن چه بهت بانو هن میویش هبلا هن یه تو بر خنم میسوی فریسین چرین سوشل میڈیا هن میکین چرین سید آخ کنن احمد سیلای میله بر نکود درشین تو برات شد هواین که آبر چرین تو سو ساره نو او اینو ویدیاریم تو سو سارو میونن چری کلیویی هبر شعلات هنا وانا الى الدلي وانا الى حسوقي والله ما تنسى وضع عبس مصبح يوم عيب بان سوچيد خير كنا عيب بان سوچيد عيب لكن قولا وتغانا وايو اي سنم وحاقولا هيدا عبد الله خساري نينا كود بوربا كسو دايمي سرادو ميز كسراكي شيء هرقيسا تبا نوا كيسا وانشال كوردني ايوڑوار كانوا خساري نگي داي ادو نوا حاطي نوعين راشيك كرنسري نينك افرق دقال ما استاو ما له وكل رئيس نسمع الأدقة أوي نكاير جيس ويا نكلي ده هذا خيره هذا قلنا قنني ما دوني سه سو قلنا قبني مدوني ما يدك أصلا ما ده قاري كلام ما ترى دوني دوكا قط بزينة يا كا دلين ير توكا كلا توكا كا قرشة دير كا قب كا قبي سن كا رجل ما بطل دمر بيك موي هوي ره ما علينا بدنا عنو كده جوا حتى إير سمارة نسكون هاي ما علينا كلا عاي أنا العدو الله هون حرستير دنتي أي الحباش هو كقدرة مين الهويان مرن عيال كذا يدو مركع واحد حط هذا واحد على المراه واحد خطا إير سمارة وهوية بسوي شيء دلو والهوية هذا عانك كميتين كاك ميتين وانا تقال دولة محمد صلى الله عليه وسلم دين عودة كذب دين واحد هاي USC به محاد هذا وقطع وقع عرس على كان محاد سبب هذا وقع عرس وهم هي الهوية وقع عروي هوية دو هي رقم تري أما معارض هالنقطة أما محافظ هالنقطة سوما اللي بدي يقولي ويتاجين لكن أدوه إساقنا والله هو هذا عيبان إسا سوما اللي أردنا هو هذا عيبان إسا وأربعين كدري واحد ما كان يقول هي حقيقة نبى أو مصبي عجستي أو كي جستي ماشي هذا جيت دبل وشو جيت دبل ولا ليه الكدري ما أنت سامورا هو اللي بدري إساقو كود دلي بنوكو حقيقة ماشي اللي ده هذا جيت دبل وشو كود دلي نيل لورنس شري حسن أبورا أنا قدرت كعان كابن كله كما هال ليه قف يرو معلع عليهم راس أنت يكون حسوق بوري من يوكاني ماش ترى ملها ماش اللي هذا بوري من ركود لي نيل لورنس نيل سمرارة وريه هرجي سابوها وركع يار شري تيمم كي كبدو نمبر 11 بقانس نمبر 11 أيو قانس وحال لورنس شري حسن أبورا كبر ساعة نصانو و به جبه، و ریل کیسه، و خوراک حیمش لعاتو گیت دیبلی مر خوراک حی، عیدان و مصبح حیوتو، آیا ویمی، مده حال کوی، وریا، و حسوبیدو گیستیب، فتو حسن آبورا، عام بو هر گیست که آها، اسکت داس مرون تا کلاه دگلم انسانو کور گیستی، کوری ولی مو قلم، عیار تو گی هر گیسوها، ایله من کوس دنشری، نیک کاسو که پرسن وای، آیا رگانی ما دوشگانی وام؟ مير سمينتر ما هبرون نسبة تاسع نسي نين كود دقنا مربع عليه هبرش على الأولي بما يهد حلقي سنمتي نين روح حبدا لورين شري حبدا هو كبدا برعاك عياري شري أيا بولي بما عالقار نوغس قولنا وحاس دهرو بربري ملاكي نو مارا يعني وان كوحن وحال بالك بحيو إلا بحال حاجبران عيال بامركا مدحوينا دي قدر بيهي لكن حلقي سنمت لما قبن إسوه إسوه سنم شاقراي أيو أو عيدا وطا أيا وحكي بحسن ويا حسنا بوري وأركوا لين سكوا سيها يعطونا ما أنت هالك غير كني ولا يا هبلي ساعة نص ساقع وهبلوه جب وهبلها كرامة رأك عيبيني
وارسال هلك انت ناس صدر استوان وقرنينا أنا ومنهم طلع هلك كسر دعي وأنا خلا قرنينا سار هلك ناس ومعلوم هيستان ما انت كرامة ذيك قادر حاجة تفوت لي صوتي وودني يا هيد يا بدري شلي بيه وودني يا هيد ما مر كذا دوج ما يشط فيني أي ساعة مصورنا واحد وضع عيت ما ينوع حمل حاش علم باع عيت ما يا جوري برواق وجوري جوري باي نكله جوري جميسي أي عيت ما يصير كعاية أديكي باع عيت ما يا هواين كي بات سوق يعني ساعة وعكو علم ساعة وين اللي إساق بات عيبين ساعة إسلام صح ما ضاحين نمك يا عربي تجيب جوري يلا ها عبد الله دروليه تكلمي ما ضاحين ينكي لون شري أو تبي حير رجع نوع ساعة دوج ما ضاحين كرهت سكت قارمي ما ذهني إلا لحلا لها أنا هبر إلا منو كوتبور لها أنا ما ذهين ميولن شنو حصلوا كم يالن شنو هبر شعري لها أنا سليمان مجبتي يني كيلون شنو هاي اللي قنيو ما ذهين يا سليمان بدار يني مكيلون شنو وارتك أنا خلته سوا يورت ما شاء الله دليل بارتك أنا خلته سادي سلم توش شغلت ما ديك أي سلم ها عنتو تكرين شتي ماش اللي هذا الله مستعان بتكريني سي بالجبلية ملها ودو واحد هتكوي سلم تدحيه لو انشرات كسمية هتاد قفتو مرة hata dumaru hilnis fure uwe samaata guli kude weeda maanta hata ne rayataay waxa siidey lahayd oo maanta aad siidey lahayd iran tinna ciimo qoran oo oran lahayd waa maanta the women international women's day baa oranay weed maad aad siidey lahayd taako hilnisid aad soo fariisineysid media alle hayoy iyo taaxada tinta media soo gurisay tiri tolayay saar hal geray dadka ku garanaya media ahi ba laga caaya ciyaar ba lagu soo kiciye caaytan yem xalkiri maana dumar ahayn sawa sawa talabaad dumar ka miyaanay xuquuq allah raxmaan kaasin inan ba ku xidhan oo ku weeyso xabs kugu jirta miyaanay ceeb ahayn marka leeda hablahan ceebtooda ka cararayaayo xuquuq baan dumar ka siinaya war inan maxay ku samayn kartaa ma inan ba shar dal dumin kartaa ma inan ba wax samayn kartaa guute walaal cuntadu karin jiray cadista mu ahayn saaqi dagaalim jiray waana ceeb وأنا نوع عن نوع كلام يا أبو حاس أني ورواني كبو دلي ريبور مولد قلبي أو أنا نبض منو قنيب أو سمرون تاو إلى هي أركا نما كاو المتعلم تايان دت تقال با هين با أي شو تريد قلبي ما يدعين على الرسالة كلا كم يدعين واحد كنا ولا ربعنا ندير شيء قط بل صدوا هلا يا تاو إلى هبل كده شيء ير كو غصلا أو نشر قريب وهين عادي بدي وهين عادي وأكمل ذن كتاو horta ma kan waa ninku dilay sif hamisa oo ka dhacday dalka Soomaaliland waqtigii gudagalkii asan ma soo gashay magaalada Hargeysa taas oo runtii reebtay riiq iyo taariikh xun oo adag ragga qaar ay galeen ama ay sameeyeen way noo shar gareey wala wadadku samaroon u laayay xajiran niman loorin jiray macallinka ahaan jiray magaalada Hargeysa waqtigii dawladdii siyaasadda aan ahaa magaalada Hargeysa aan ku ahaa oo samaroon ahaa oo loorin jiray xasan haaji cali xasan haaji cali bidaar bulbul waxa loorin jiray xasan aboole xasan aboole wuxuu ka baxay dugsiga sare ee farsamada gacanta Hargeysa 1973 ma la maqlaya wuxuu ahaa ciyaartoygii kubadda cagta ugu wanaagsanaa number 11 qaadan jiray aboole 11 baa loorin jiray Hargeysa uu ciyaari jiray ruush waxa loo diray dabeetana jarmalka kusoo bartay cilmiga engineeringka dib buu soo noqday Hargeysa kusoo noqday wuxuu madax ka noqday macallinka noqday dugsigii sare ee farsamada gacanta ee uu ka baxay Hargeysa markii dambena wuxuu ka noqday maamule kadibna wuxuu noqday kormeere waxbarasho inspector of schools isla magaalada Hargeysa ninkaasi wuxuu guursaday gabadh aanu ilmaadeernahay oo baaguba oo iminka yurub joogta guursaday Hargeysa gudaheeda ku guursaday fooqa baxsanee ee magaalada Hargeysa ku yaala geedii midkabadiisa uu ka dhisay ninkaasaa dhisay xasan aboola dhisay waa nin injineer ah oo wasaaradda waxbarashada u shaqeeya dowladdii Soomaaliya gedee badanaa shax badan xulka kubadaha iyo ciyaartooyga kubadahana aada ugu xidhan magaalada Hargeysana la xididay qiimo badanaa ku koray magac iyo taariikhna u soo jiiday weligii aan dembi ka gelin islaamana aan waxba u geysan nasiib darro isana markii ay soo gashay dadku waxay u qaxeen biyashiinaha iyo inta u dhaxaysay ilaa geedeeble anaya eeryooyinka gogooba lubee meelahaasa loo qaxay anagu halka deg
degan aan biyashiinaha dabadiisa shishe uu nala degan yahay ayaa magaaladaanu la qabtay magaaladii qabteen marka mar raasho ku kaago magaalada gurigaaga baad ku noqonaysaa yar ka soo qaadanaysa tan isagoo yar ka soo qaatay gurigiisii saddex nin oo ilmaadeeriyiin oo masaakiin oo magaalada arkiisa meherada ku lahaa oo iyaguna samaroona oo ay ilmaadeerfiin ay wada socdaan baa waxaa lagu qabsaday kontrool laga sameeyey biyashiinaha oo snm ka samaysatay oo uu madax ka yahay nin la yidhaahdo xuseen farjar cabdallaha bokora oo ciidanka qeybta afraad ee snm ka tirsana ninka farjara wuxuu ka ahaa halkaa magaranaysa askari ka uga taagan snm kontrool baa laga dhigay halkaa biyashiinaha waxaa la shaqaynayay oo la joogay kontroolka nin reer gadiida oo calixaraare la yidha calixaraaro waa nin aana reer gadiid waa reer kuul gadiid waa reer faarax kuul waa reer xaaji libaax wey labadoodaasaa wada joogay kadibna ninkaa iyo saddexdii nin ee la socday xasanaboole iyo saddexdii nin ee la socday samaroon kontroolkaasaa lagu qabsaday waa lagu xiray waanu ugu tagnay anagu maadaama aanu ninka xidid ahayn waanu kusoo booqanay waa soo eegnay waa weydiinay maxaa jira baanu ku nidhi wuxuu nagu yidhi wax alla wax la haysto garan mayno nimankii waanu wareysanay war maxaa ku haysataan waxba arrintoodu waa sahlan tahay waka akhirka waxaa nagu yidhahdeen muuse biixi xasanaboola nagu yidhi muuse biixaan sugaya muuse biixaa soo maraya muuse biixi hanala sugo siidoynta waxay ku xidhayd muuse biixi sida cali xaraaro iyo ay farjarba sheega farjar waa nin aada u dheer oo fartaa go-an oo dee cabdallaha bukur iyo xuseen bukur cabdallaha bukur iyo axmed cabdalle labada waa mid i thinkin weliba xuseen bukur ahaa ninkaasi labadaa nin nimankaa way ku dhigeen wax alla waxay u haystaan lama garanayo muuse lala sugay muuse markuu soo maray habeennimadii way u sheegeen waxay ku dhaahdeen soo gaari yar wato geedeble ka yimi ayuu soo maray muuse biixi anugu subaxdi waxaan islaan waa lasoo daynayaa mar hadduu muuse biixi waay muuse wuuna soo dhaafay xagga geedeble xigtaan degnayn waxaan islaa caruurtaa lasoo daynaya shuusaqdii dhexe habeennimadii markuu muuse tegiba amar buu bixiyo nimankii waa lala baxay dibata waxaa lagu leeyahay geedeble iyo magaraasa biyashiinaha dhexdooda afartinib waa arrin mucjisaa waa arrin la yaab leh waa arrin aad tiiraayo badan nagu reebtay gaaraan qoladeed bahko waayo ninki dee inanta naga qabay weliba dee magaranaysaa aan weligii wax godo bahalkiisa ka gelinay aan ka ahaa dee taarikhdan qulaa wixii lagu dilay baanu garan weyne wa isweydiinaa ilaa imanka wanu isweydiin arrintan markaa waxa weeyaan afkay noo buuxisay waa soo tufnay waa qaadan kari wey liqi kari laana ninkii aynkaas waa dareemaysaan soomaaliye waa kaa muuse biixi maantana wuxuu lahaa isaaqow intuu haweenkoodii isugu yidhi waa niiridi ninkaa hadlaya waa nisac muusa waa bahgobo inantuu gabay ninkaa samaroon ee la dilay ninkaasu maxamed casu ahaa waa ninka xitaa nin inanka qaba badbaadin kari waayey wuxuu yidhi maadaama muuse isaga ciidanka haystay waa taariikh dhaba muuse maadaama uu meeshaa maray war ninkaa waa la sii deynaya ninka waxaa la odhan jiray principal buu markii dambe ka noqday dugsiga farsamada gacanta ee hargeysuu ka baxay waxaa la odhan jiray allaha u naxariistay gacanka xaq daran oo muuse maadharkaa gacanku dhiiglaha baa dilay xasan aboola la odhan jiray dugsigii farsamada gacanta ee hargeysuu ka baxay caan nin caana buu ahaa wuxuu ahaa xulkii gobolka waqooyi galbeed ee hargeysuu ahaa number 11 buu qaadan jiray waa kaa haddaba muuse waa kaa soomaaliye kamaanta bal inuu had iyo jeer hadaa rtaa nin hadi marka la nabdo dumarka u yeedho dhaato laaye ha la ooyey waa furay ninka keligii buu ahaa ninan buu ka qabay iska daad nin dagaalkaaga hor yimi u ahayn xidid buu kula ahaa kiisaca muuse ayaa banaxta wax weligii dembi hargeysa kamuu galay dhibaato cidi muu geysan waa kaa bal maantana ohintiisa ila dhegaystay iyo sidau u hadlayaba naciimuu soo deyn lahaa hadduu nageed yahay adeer sida dib jirkaad u sheekeynaysa sida boolas sidii uma hadlaysa dhammaan noo shargaray waa leer xanuun buu soo daastay xalaytana gabadhan hadlaysay anugu dumarka uma jawaabo lamana hadlo laakiinse gabadhan uu soo daystay walaalayaal
ee saare halkan idhaahdo dee waa inan inan anugu afkaygu qaban maayo inanna aniga adeerkay markuu maacaamiisha joogay oo maamulka yari hargeysa guddoomiyaha ka ahaa allaa yuciisig eel meel kalena qaraabaanu ka nee axmed siilaayo noorow inan habar jeclaayo meelaha soomaalida ka cayda la meel ka jirin dee midda waana laakiin oo siilaayan difaacaysa laakiin waxay rag iyo dumarba wixii nimooda caytamaysaan waxay dee waa ceebe talabaada nintu siilaaya meelaha soo istaagan ma odhan jirin waar hablaha uu soo baxa na uyaa burcaa kaga badnaa dee qaway deer hadduu dhahda gabadha reeb ninee burco hablaha soo dareeri dabada u dhahdo waan ila laayay aadan cadda dhibaato noo geystay ninka yar ee la idhaahdo baalka dhibaato noo geystay waa ceeb baana lagu sameeyey dumarka uu ooya siilaaya wuxuu odhan lahaa xataa nono ha ooyinee naga amus waa ceebeeleen waxaydan haya kamaradaydan hayseen intuu hablahoodii meelo soo fadhiisiyey yaa يا حيوان والله ما قاعد ريش بس حاقد عيب ناس حقاد هبلها وهبلوها إيش قدر مده وين تيجي سنة ندا وضع وعسى كلهم وجيس يا وحى والله ما قاعد يأبى هاي بكون عيار يعني طيب بالله يا ترى يعني قاعد هاي مو فرن والله سو مالي أنتوا قولي كيس بيو بلدي قاعد أقولي وأنا ما ضي أنا ودولة محمد سابر دولة محمد سابر أنا إسا قدر ميردين وابين لا سوشة كان يوم دولة محمد سابر مع الهوية ردة على مي ما أنت على كيلستانو على كان kama arodaan kama raxan anu qoray aanay asan jacayl soomaali allah arodaa aankeega nin hooyo waxa hadii jeer maalayaan iyo qof xanuusan iyo cudur war aankeen waa ka nool sheer garay oo leey sara dadka xanuusan iyo bukaan socodka oo buufinaa aankeegu waa ka oo dunida walaay ka saaru kuleen inaan walaay ka qabiil ugu tagin oo aan waligeen heerkay ka yeelin qofna ka yeelin kan hawiyo malaha taarood malaha dir dir waa mana haybtay dir kana taa sheegaysan anaga abaaba raxan weyn baan uga tageen cid aan uga tageysan jirin oo in baa haysa hanoolada ruslu sara khayre madaxweyne maxaa adraay farmaajo gool iyo gobnimo noolada inta nool jirtaba waan maala yacni wax dumarka goonay baa idin iyo maala yacni aad ay reer looma baana ciyaalka xanuusanayo ma hadii ay wax lagu gaarayo kurdida ay wax ku noqon lahayd 300 oo sanadood bay caytamiyeen oo ay wax ku keenay yaa kurdiin inaan mar kurdiin Soomaali caawa mid ka halka safarin marbeen ina yaro Soomaali arag bidaariyo shoo ilaado liban aan cadaalo soo xirtay oo isaguna qadiyada naamsan gabiyi sabab soo qabtay gurigi sabab wuxuu ahaan jiray nooc abuur tooga baal tooga no maba garanay baal tooga dadka ay tamaartay baal tooga ku jira wuxuu ku soo gali jiray magac la yiraahdo Sheikh Warsame hadda walaal aan baa idin sheegay war aadeer anaga midnimo qaranbaan la yiraahdaa nabadii loo baan taageernaa xabsiyada qabyaaladan bari wari ka soo boodnay xalata markaa leedahay maxamuud salaamaan baa tahay maciid akba xanaa tahay full of nonsense baartoogii ku noqo baartoogar buu aan jiray wuxuu ku soo geli jiray sheekh Warsame wallaahi inaan been idin sheegay ciida galaa soo yiri wuxuu deganaan jiray meel laada ingiriiska oo south hall london buu deganaan jiray south hall noon kaaga horeyna halkaasi nala joogan ay soo garaacna saaxiibaa laga raali ahaa sawd hol buu deganaan jiray dabeetana suuqa maartay xataa iyo sabtida la dhigo ayuntu dib jir noqday ayaa alaabta loo dhiib jiray loo jiray soo yimid xoogaar oo lacagta ku horsaday buu wadanayaa wadani baa lacagta ka burburtay qaska hanana soo galin dawladdeeda iyo qabiilada Soomaaliyeed ee jecel walaalaha ay Soomaaliyeed adeer qasa la soo galin hawiye taarood Soomaali andinaato hawiye waxba la ma siin taarood baa sidana ra'iisul wasaaraha hawiyeen fariidka fariid ku dhalay dad kale garanaysid inta halka xayawaanimo kala timi iyo hargeysa iyo sheekadii aan la timi ciidda galab suuri waxaad kala timi maalayaan iyo waxa la yiraahdo wadani baa sidana anagu uga bixmayno adeer muuso shaanina ma naqaan hiida road silayana noqon cidna ma joojino adeerka ka sheekeen hanooleyman maxamuus bullaan maamulada soomaaliya ka jiro dhig kale aamisiin maree bullaan baan kana aamisiin baabal halka ku soo qora ko ree bullaan ama maamul ka ahay odhanaya kama aamisiin ee kaan qaadanayno ma adi ka aniga caawa halkaaga baxda qofka reer budleena kaa qaadanayn waa kuma calamada yare annaga calanka kan waaban ugu xidhaana su-aalkana waa lid weydiinaya boosaaso cadaado meesha la yidhaahdo garowe meesha la yidhaahdo baydhabo meesha la yidhaahdo allaah mustacaan waan in sheega kismaayo calankan miya inaan lagu xidhaa miya nin lagu xidhaa si kaloo etoobiya ku basaastay wax noocaasimo iyo baraayo kaloo kusoo doonata mooyaane miya ugu waleen caalamkan qof lagu xidhaa soomaaliya soo sumadeenii gaarka ahayd maa miya laga qashaafa soomaawada jeelin laguma xidho cabdiwali gaasiyo haba u noqdaan baa maxaarada dee muuse laakiin inuu gunnimeen lagu sameynayo gunnimada ka hadal
هرسمين وحاسدين بس نم ما فينا أنا رعياتني ما صرع قارب يقول هذا عبد السلام مد نما كرب بعد كهر لا يفايو من نما كرب أفكر هيش بس حابا فاضي ما كان ده يا إيه قالي من نما كرب وأورن كuche راس وماريت قبل سما كاكن قبل كستوي لين هوي لين ده هو بينا ورا لقمة حريم هوي لين من نما كرب دارو بيلين دير بيلين وحي دير دانجا باه دير كي كلا حاجة كونفورت لين رحموين بيلين نبديونه عيد كستوي لين ما كان لي على الله يا عبد الملك شو مصعده أي قار قرني عبد الملك شو مصعده كده يوم واحد نخص مني وأنا عبد الملك شو مصعده إن أنت هيا نجا عش عشي دعوة عوين بو إن أنت نوجست أنا جر نوجست قف بنا ما أمين يبع ما جع بيلود هذا إساق بيلود هذا أفكر إساق ما كان كوه الله يو يا حيوان أنتي نكرو هاي صوت ورانا ما كان كوه الله يو أجر أنا جوه وين مني بعيد تعرضني مني بعيد إساقنا مني بعيد لكن اللي بوتشيلي مرافق قدام وانا عباي انا لو جوابي نيكا هويو هدا ديكا بين بين كوريس ادغنا ميان ريسلو سارو هوياي انا ما يرا قرا ميانو مرصداي انا هوياي مدحوينا وا تاغرسن هاي بقول كبا بقول ريسلو سارو نو فريد سنه وا تاغرسن هاي ما ما كنت تاغرا قبيل يقرا ما يسرع ما لنا برمودو شيتغيان ما لك مسا قار وخه كورنيا و و دار انا كورنيا عبد المالك هويدي با جوجتي انا ما هويدي هرغيس دغرين او ما تغيندي oo hargeysa waa laaf duubay oo gumeysta jooga oo wax Soomaali laga naxiyo calaankana lagu xirayaa mana guuleysanaya oo la inaana dhacay halkana ka dhageysta inantaana Allah raxmaanka ka soo dayo waana ka soo baxaysa wallahi xawataa ka noqonaysa guul Soomaali kun jeer baan tan lambarkeeda idin soo qornay waa reesh qasaxaq maanta majority goori anigu walaalade baan maamanta Isaar Kariim run baan sheegana laakiin qofna wuu baahani Allah raxmaanka ma sha Allah hargumaysina lama joogo dawladda Faransiiska foos noolay aanan wax laygu siiya Soomaalinimada ku jooga uma baahni laakiin DTB ka baxday diiro kale sameysteen ba berbera la qaadanaya bal maanta marka berbera la qaadanayo ku leeyahay waa la xaasidii wariye ku xaasidii berbera ma aha sidii qaran ka lahayn ummadii Ilaahay oo dhan lahayn ee koornaya qaar kana koornayo maanta soo arooday qadiyada muuxan uga tagnaa Muuse Biixi iyo Jeegaan oo aan ka yeedu gudaysan kan yaa kan ma daarood baa miyaanu sumadeen yahay miyanka ku inaan goxoontiga ay ma xayawaaro ee qurbaha marka joogtaan miyanka wax leen ku siin miyaan Soomaalinimo wax leen ku siin kan ma yaale kan ma dadku islaaya walaalii shiye maraweena soo dagaalmayna dadka dewa Muuse oo kale oo maanta bilaabay dhashay waan idin tirmaya guutooyinkii soo galay Hargeysa qayb waxa watay dayguri nin arababa qayb waxa watay ninkii loo jiray Abdullahi Darawal ma garanayo ma xasuusto Allahu musta'an in dhego wareeli kale idaahdo xakam buu wadan jiray buuraha Sheekh iyo xano caas gobolka tog dheer oo dhanayna miraba u tiibe ninkii lahadayna miro wali Soomaali caayimaad waa ka Ingiriis ka miraha Belgium iyo miraha Suugaaba waxa ku xigeen waa Maxamed Kaan dagaal galiyashana waxa aha ninkii loo jiray jaamac hayliqin ina dhif taadif hayliq roo kala dagaal galiyasha waxa kale oo aha Allahu musta'an ala salaama nuqubta inkastu waraabay ku dhintay ragaas waabay wada dhintay ba maxamed cali ba dhintay allahuna xaristay harag waa fidhimay inta isku reerka ahay nimankana anagu bunow garxadiski saxday garxadis maanta waxa uu kacay ah yaa wallahi waan ka xumaa abtiyaashay anagu habar jiraan waan hayaa habar isna way dhashay garxadisna abtiyaashana aad baan u jiraa oo gaar ahaan habar istraad oo socda anagu inay ruux yar ma garanayo oo igu dhanaya maalna ciid gaar ah maalna nii cila soo galay habar isti gubta ahay oo jabtay ee dagsoo dagaalmayso balintaan suuqii raacnay daawada waa maxamed cali warragide warragaas wallahi mi aaminsanin waxaan iyo gooni goost kan odhan ba waa maxamed cali waa harwaaf waa lixli waa allahumma musta'an waa temyan trimba kareenaba tiraba way dhaafin imi kadaa leftigeed imi kadaa aynu noolahay warragir xisba jiroon waxaan ba dhageysan ba waxa kamid ah ninka leeyahay Ismaan Kaloon ingiriisku nooli war gooni goost ma aaminsanin ba iyo waxaan ba waxa ka yara kamid aan kale isna gaxay soo ciida galaa jaaciir aan leeyahay iyo jiraan jiraanadii ahaa ciidankii Soomaaliye booliska istay kamiyad kama qashin war waa maxay ninkan dhakada xiriirinay inuu yimiyo Faisal Cawraawe basaaska waa maxay kan kale ay isaguna jilicsan ee Cabdiraxmaan Cirey wax ku sheegan kan naftigiisu waa garxad saaceebays oo isagu dawladdu waa kamid ah laakiin isagu wuxuu ku fiican waa laga nimid geliyaa afkiisa baa laga nimid geliyaa laakiin Faisal wuxuu isku darsaday basaasnimo fadaranimo kirxi saaybays isaaq ceebays waxa soo dhanawil war raga soo wadana ma haragid bal maanta waa kare ilaah baan ku dheershay taariikhdu maanta Muuse Biixi qoray waa taariikh nagu cusub
adduunyada nin oo maxaarati ku laaban waxa la dumarka u yeedho waxa taa ooya ooy daawada kale ooy daawada hawiye isku qaad aadan cadeys isku qaad ruuxan dhageysta la inta ilaa yoma sidoo jirna war af diplomasi xitaa ninku waa duu diplomasiya Soomaaliye oo deeq misilayoon kuma isku jiray iyo daahir yaa wuxuu u jiray dalka aanu dariskanahay war dalkan aanu dariskanahay oo farahna gala baxay u jiray daaf diplomasi ku jiray laakiin wali yidri wixii uu isku daray Cabdirasaaq Xaaji san wadani waa nin wadani waa Cabdirasaaq Xaaji san waxaanu ugu sameeyay ee Allaah mustaan waxaan kaana lagu sameeyay war Soomaalida nin ma hadaan madaxweyne noqoto oo aad meel sheegadid af diplomasi ku hadal ka ku hadlina afka ciyaal suuqa maxaan la yaabina marka ciyaalkoodin iyo waxaanu soo darmay iyar koodan la yaabina afkiisu buu qaalay bal daawada iyo soo baad ila saaxay joogto iyo soo waa dumar meena waxa uu waalayaa kolle wal xisooma qabno de waa oohin iyo ceeb oo umada Soomaaliyeed waa waxa soo kale urugo anigu la tuusay ku dhibaatooyinka geystay baan warkeeda hayaa marka walaalayaal umada Soomaaliyeed ka xaal iyo bolojis faawar noo kale manay noo ahay af diplomaasina kuma hadlin haduu uu leeyahay la talyaal sax ama laga naxayo heer jeegan laanu hadaa kana haysan ka daba hadla oo wax kula hadla ninkana dhintay Allah uu naxariistay oo beenta ka sameeyay uu leeyahay ee ninkii loo jiray Allah uu naxariistay Cabdillaahi Taanta Maad nin goobab u ahaa waa ninkii laa ahaa dugsi malee qabyaalada waxay dumisay mooyaan isla qabyaaladu maanta ku soo urursaday meesha oo qabyaaladu meesha soo keenay oo qabyaaladiibu siibu maxaa walaalayaal dadkan way dhinteen ba aadan cadda Allah uu naxariisto dhimay Soomaaliis wada laysay hawiyey dawladdi ka qayb gal labadaanina waa arbaabayba ninka yar u leeyahay waxa tahay een neurologian ba bal maalina waxa uu sawa iri samare bal nixitaan la idin kale dhaldaye maalina isagu leey wiye fayaaba oodu maxaa leh ninkana qarannimada u taagay raisul wasaaraha waxaan leey oo baaqalka u marinaya wallahi iyo madaxweynow hadaydan maanta wali wallahi needan inaydan mar dambe idin taageer lahayn waa iga faraxsan wallahi bilay tale allah raxmaanka ahay intay noolo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo raisul wasaaraha xasan cali khayr wallahi hadaydan ka hadal lahayn oo heshiiska idan burlay mana shaqeynayo ilaan dunida international law baa lagu kala baxay united nation ki baa jira arab league baa jira igad baa jirta wuxuu way ku jiraan shaqo ay iska ciyaarayaan oo full of finances lacagta baa ruuxanayaan wallahi inaad maalinta ba nabadeen oo lagu maqashin ilaa maanta february waxa ka dhigni taageeraha number 1 baan dhinay haytan bay aan baciyaalka meelaha niicda ka shubayo en waxa inta aan noolahayna waan taageeray madaxweynahan iyo tii kale timaadaba aan ka aniga kistana waan taageeray waxaan maanta ku sii taageeraya talaabada geesinimada ee raisul wasaaraha uu sameeyay adiga waayo muxuu sameeyay ayga hadii maanta tanin dhici lahayd oo madaxweynaha oo jooga iyo raisul wasaaraha oo jooga waliba madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo raisul wasaaraha khayre Soomaaliye maxay ku haysanay ninkii loo oran jiray Umar Cabdirashiid maaliga ma qabiil ahaan baan ku nacayaa kan Umar Cabdirashiid iyo madaxweyne Farmaajo ma isku qabiil ahayn maxay ku haysanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo
الله مستعان خير همان اسكو قبيل هين وحين كويسن هانتيدي قود بين فرقليين ما حين كويسن انك اللي داهدو عبد الرحمن عبد الشكور طريقي بين فرقليين واي ايقا مركا وقت قاد شوقي الله الرحمن كان مانت وحلو قدري اني مدحوين فرماتش ومدحوين هذا هذا دلخنا موبو دلخنا انقلابك موقف صن هم نموسدن منو افضوبن سيكو بني منو شرف لبوش يسو شرحي وانكو قوليست سو ماري بولو ترتمن halka uu musabbiix ilaa hablaha iyo dumarka oo yeey oo halka qabyaalada iyo qurunka ila soo taagan yihiin qab uu leeyni qab iyo han in wax lagu siiyo horta miya arab qadar ninaan haldoon habartiina waxa ma siiso fifa nabad iyo nabad wallahi ma anta geernay laakiin waan ku farxay imi kana way iska boqboqayaan heshiiskaasuna wuu buray wax soconayna maaha ka boosaasa ku xigi lahaa ka boosaasana hadii maanta kuwan loo ogolaan lahaa boosaasana cadowligaas baa laga soo boodi lahaa أقول لكم بيعب من غير كيلو حير من غير محاولة الصمال غير كيلو حير سو قويسو هذا قراء من كيلو نشر عبد الله قاسس نم ولا ما تي من كيلو نمور غري مون غري كرا سدوا خلا مون غري كرا إن كيس مايو دي بي ورنا نلا مرة ها ألير وحلقة كر لا يقول أبني كأخو عايسا ألير أي أبوي ده ما واحد هنشري ورأي من دكدة أيات مرتوك نقرس أيو كابو تاجين waan idin ku raawaa qisadii ninkii loo jiray juxa juxa lagu dhu geedka jir ninku soo maray isagoo laanti uu ku fadhiyay geedka jirayo uu ku dhawaar bal laanti uu ku fadhiyay jir loo roos ka socdo dibadda guudu sidoo ugu sii wadeelan waa laanti ku fadhiyay laba jabteeba ma wuxuu kugu soo doontay khayre muxuu kugu sameeyay wuu ku saxsan yahay khayre anagoo reeshig saxaaqa kuwa dhabta oo dhashiyay sanaanta anaga kugu taageersan fari fari dhalabaad madaxweyne hadan noolow waxaad walaal laakiin hadda badbaadin weydan aniga number 1 mucaarad ku kubad baan ku noqonay hada dadka gees lugu yahay anagu waalkii bigar ala hada walaalayaal waa xamaasada ninki loo jiray sawraan iyo jawaan xir walaal xamaasada dadku ku kicin anigu horta madaxweynaha iyo raisul wasaaraha waligi baan taageeraya waana ku faraxsanahay laakiin saatay nicleyaashaas ku badiyaan oo nicleyaashaana sharciiga iyagu maanta u dhigayaan hadaad nimanka oo yee nicleyaashayga qabo weydan ama abdul gaas hanoqdo ama hanoqdo sharif sakin hanoqdo ama muuse saamiri ha noqdo ama axmed midoobe ha noqdo wallahi anaga yee midnimo garan iyo dhammaan bulshada soomaalida wadaninta idinma taageerin laakiin waa inaad madaxweyne idinku kuma hadlaysaan adigeena isul wasaaro afka ciyaar suuqa ku hadlaysaan iyo dibjirinta afka diblomaasiga ku hadla maantii naftu diblomaasiyada ku hadlashay guul iyo gobonimo halkaa ka wada walaalayaal caruurta yar yarna midmidi baan soo qabanayna inaan ka reeb baan tooka ka hanjiri ee ku soo geli jiray sheekh warsame yaa la xataar full of nonsense ka hadal aduu hargey soo qoro sheegantu way ka xalata baxa baday ku soo gariye hal ku soo gariye muqdisho waxaan garay waa hawiyey daarood adar waxa ma dhigdi kartid inaga gardar hawiyana way nala dagaalamay dawladda maxamed saabran inuu kaliyeen meen aadidin adar ka faysa carabada siisu waa la sayu usc be hano hawiyey badna u dhigdi ma tan cala ka cindow gamitin wiistan siyaasada wali siisulu kara waxaan nasiya waxaan kana nasiya رسول ساري وهي هاي ستار لكن هوية وحول بنصي كان كلا وحول بنصي ما تشارتين وحول ما تشارتين حتى بدو هذا قليس هذا مقالي كرتي يا حيوان تشيغان توضو يوغو صومال نمو يوغوري دوبرد نمدنا أنا كان لك ميتين أنا كبوسة أصو أنا كو عبد سنان تتلمانا أيام بوسة أصو تقيا عانا تيغي استي أنا كو بودلا وحمي كما كري ليغو محمي بوسة أصان تقيا قروان تقيا وحان تقيا ميش اللي راهدو الله مستعان إيو شيغا قردان تقيا وارو صومالي أوغو بني مالي waxaan tagayaa galmudug baan tagayaa calanka waa ugu guriin calaadaan tagaynaa hoobiyaan tagaynaa horta marka hore ay ka soo baxna xabsiyada qabiilka ciyaalkiina reer ma munaafiqiinta anagu wareegina oo social media anaga soo dhex galna baaltooga ayuu ku noqon yaa baaltooker iminkana youtube baad noo samaysa laba wadaa jirtaada ama soomaali maxay taada hilib bisayl iyo yacyo bisayl iyo qiidhan waxa u dhexeeya waa yacyacood ama raac ciyaalka reer munaafiqiinta ay meelaha yidhaahda gadaadleynay waxa ku sheekay maalayacniga hadda maskaxda laga xadeeyo faysa waxa dhageystaa ama adeer qarnimada nagu la soo biro calankeega meelo talaba raisul wasaar xubin kuma raacida karaahin yaa ku diidan meenaad 4.5 ku jirno inaan dir ahayn yaa inuu diidaya haddii halkaa nin duday oo bartaa u baxay xeelashta nin magaalo ka duday oo siiga yaray nimankana hargeysa jooga waa siiga yaray halkaasay miic ka shuban yaa uu diidaya waa soomaaliye su'aal ninka reer shaqo saxaar maanta ee haye shee dul ilaahay madaxweyne noqonay madaarad uu diidi karo mise hawiyo uu diidi karo mise beenta loogu soo celinayaa far jeer baa turkiga lagu shireeyay
ayay riyalka ku waalaysan waa beenaalayaal waa munaafiqiin gudoomiyaha ka sarmeeyaan inuu soo gaayn hadii macal ka yar maanta Soomaali dhulka dhigay waxaan aaminsanahay haduu samri lahaa oo siyaasada fahmi lahaa ninkii Raad Cabdimalik yiraahdo oo walaal hawiya ku dooran lahaa oo daarood baa ku dooran lahaa oo Soomaali isaga naceeb oo leeyahay beeni jirin afartan tuugo way ku baadhaan Soomaali baa inaan naceeb Soomaali baa sidana cid Soomaali isaga naceeb oo leeyahay inaan jirin isaga saxda ahaana maaha kuwani waa shadaadiin kuwan maanta argaysan yihiin waa kuwii macal isaaqay isku diri jiray dowladda maxamed saadax kuwii macal soo dagaalamayaysana maaha siyaasiyiintii dhabta ahayde warada daawada taariikhda dhabta daawada cumar arsaqaale isagoo taygiisiista oo harragoonayo jeesteenay ayuu kiiniya ka degay oo prime ministerkii soomaaliya kiiniyanka maanta dhulkeena kusoo xadgudbayba oo masaa saluut la lahaa oo saa loo salaamayo maasha allah allah haday maxamed saadax baradaar soomaali odhan buu dhigay talabaad dowladda wax nagu samaysadoo niicin bala isu taagantay dowladdu maayo waan niyoodu kuna noolaada reer budland budland oodan oodan maayo nimanka ma jirtay miyaan dhibaato loo geysan ilaa boorinta dhigaysta malaa tiinu baa qoranaysaan midaan boorima xitaa inagu aanan dhib ka geysan waxaan xanuunkan lagu abuuray weliba gaar ahaan maanta muuse uu la soo baxayba dhaqan ka xunba kiisaaqa gobta ma aha isaguna fulaya sanemabo ee sanemna muhayne nooca raashinka u kora ku karbo ahaa fulay buu ahaa faysal calwaraabana wuxuu ahaa basaas buu ahaa jawaasiisa ninka la yidhaahdo cirana waa laga nabadgalaa laakiin isaguna nin adeeg saasa ma aha snmtii saxda ahayd waa waxaan ma ogola dheshooduna ma ogola gobonimaduna ma aha in la ooyo meelaha nicda laga shubo soomaalina weynna sharaftinuna kaasi ku jirtaa markaa walaalayaal ummadda soomaaliyeeday ra-iisul wasaareheena iyo madaxweynena waxaan kaloo idin sheegayaa oo rabaa soomaalida inaan iyadana u sheego mucaawa ka seexda arrinkaa ka seexda ha warwarina wallaahi waa iga dhab been maa nooga baratin haddaan nahay baahdamidna maqrab xukuumaddeeda waanu taageernaa waan la soconnaa laakiinse waxyaabaha qaar waxaan idinka sheegmayn laakiin waxaan idinku bushaaraynaynaa oo xukuumaddeeda aanu ka helaynaa arrinkaa waa buuqbuuq yar baa soconaya ha ku seexanina oo ha ku soo toosina berberaha imaaraadku etoobiya qayb ka siinaya nefa waa waxaan dhacay waa ku ammaanta ooye waxaasaana lagu sameeyey hab diblomaasi oo siyaasadaysan baa waxaan ugu kala adkaanaya ciidama sharci kama weyna imaaraadna kama weyna sharciga etoobiyana kama weyna buuqya qaylay oo cadii fadaroo la kiciyay reer hebel baa nahay waxaasna ma shaqeeya dunidan waa international baa jira sharci baa jira idinka qulin usta jaahiliinta u hadlina madax ra-iisul wasaareena maanta washington buu joogaa bal waa kuwaasa imaaraadku carraymeeda oo dhaqaalaha geliyeen berbereyo waxaan isku xidhaynaa wa jaalay wax noocaasa baan wax sameynaa wallahi inaana ku dhicin iyagaa sharci ka weyn oo dowlad soo arrimaheeda soo dhex gali karta ma waxaan dhacay taas ra-iisul wasaare xasan caan khayre noolaada baan leenahay qolyahan sheegaantana waxaan leeyahay waan ku gebagabeynaya ha noqonina ama waxaaba tiinba hasha geela cunte ee cabaada hasha geela cunte ee cabaada idinkaa soomaali oo dhan caaye idinkaa odhanaya qabiil kasta isku daray maalin waxaa odhanaysaa iri soomaalaan hawiyaha markii ay ka soo qaxayeen yeman maxaa usii diin weyday maalin waxaa odhanaysaa dir baanme waxaan hal diidaysaa geelay ku xoqota ma weyno idinkaa hasha geela cunte ee cabaada intaa soomaali oo dhan baa caydaan talabaan waxaan ku darayaa o kale bal ilaahay baynu ku dharshay maalin waxay kugu odhanayaan daaroodku waa cadowgeyga waarta saad u soo jiidanaysaa kuwan kula jooga dhulbaanta miyaanay harti ahayn oo daarood ahayn miyaanu warsangeli ahayn yaad soo jeedinaysa kheyra jabaan iyo nic meelaha la soo fadhiisanina sharci baadaan shaqaynaya qabiilna berberina qaranka soomaaliyeed baa nic looma baahna anugu waxba waxaana aada meelaha ka shubtaan uma joojiyo walaalay soomaaliya dhammaantii noolaada inta bulshada wadaniinta ay dhab tahay wada socono waxaan idin sheegaya haddaan cabsanaan ji tilmaanahay nicmayaasha walaal facebookyada ku wareegaano marba facebook yaroo xunbay yidhaahdaan shirkadaha facebooka laga soo dacweeyey balaaga soo dhigaya ee somaliland buu sidana u kacsay bagekanaan ka samaystay future of somalia like saara inoo follow greya intaan oolay aniga waxay ugu ogaataan nabad iyo nabad maxaa qaar kaloo nici la yimaado ku odhanaya niyo midnimada iyo wax warada raadi midnimada qof kasta u baahay midnimadan waad wataa haddii or anigu nooca waxaan leeyahay ra-iisul wasaare u nacay soomaalinimada uga tegaya fikirkaagi lama qabatay kuwa kale madaxweyne nacay iyo habeebtiisa nacay soomaalinimada uga tegaya anugu fikirkaagi lama qabo anugu nabad iyo nolol number one baan taageersan gobonimaduna waxay ku jirtaa dowlad soomaaliya waad arkaysa inamadii raaye meesha la yidhaahdo allaah mustacaan
aan loodan jiray meesha la yiraahdo sheek Addis Ababa wax ka baranaya jaada degree ee midse ka baranaya 7 sano 7 years ka dhamaade waa loo diiday shahaadooyinka ma Ethiopian aan jirin ma wax barashay ma doonin jirin ma Ethiopian tagi jirin Soomaali markii dawladda ay ya koos kriyo sababayneena in Ethiopia wax barasho doonay waa mustashaniye nooc aan saar ayaa walaal waxa koos kriyo walaal ayra soo garna waxa dadad mid ba iga daawal koon commentiyada lama hadlay dadka wareersan waxa lama hadlay walaal jeegan kama soo caaron qaranimeen taaganay qabiil kama soo caaray qabiilada Soomaalida dhanaan wada waan jecelahay in Europe soo koro nicilashana mid dhigisto oo ka sheekaya labada kun iyo 18 kala maraya san lagu leeyahay cadaalad waxa ay ka timid kulay qoramaad meen wariid kun dhamaanad maqaanaba halkaas aan naga daawataana bal intaas naqaana waa in koobanay wali meed iga maqashay Soomaali xitaa telefoonka marbayga soo garaana anoo qof kulay qoramaad ama waxa aan leeyahay taaganahayba qolo kasta baanigaaba ninkasto qabiiliya aniga ka qolada iska dhaaf qabiilo hawiye iyo daarood iyo raxan weyn iyo isaaq iyo waxan iska dhaafo qarankeena weyd qol yar baan maaysaa adaraa dhawey ka imanays heebe qolamaat heebe bar labada kun iyo 18 kan maran soo noo soo galay qolamaat yenni ma bal toogi bad kaalis wadoon isaan tarwaan ma youtuber ku sameysana Soomaali mise facebook bal lacag la isku siiyo iyo page warin marna la feegaan wax qabsana ama wax barano ama aanu shaqeysano marna adar waxaan la dagaalnaa qabyaalada istiyaash iyo kuwa magacayga xumeynay gaar ahaan aanu midnimo garan iyo waxa midnimo garan walaalada waa dadkayga dhamaantood oo jecel noolaada qabiilnaysu ma ka keen laakiin si markaan adar ka hadlay ciyaalkeen anigu waxa aan idin koogeen baan arkay ciyaalkan isku haybtanahay adar raya markaan ka hadlay ay soo galina walaan uu Cabdimaalik baan noqon Cabdimaalik Mubarak oo dhalay Soomaaliland tan waa hal qabiil qabiilii Roomaan isku rustay saaqstan leedahay muhor moornayte gabadheedii baa joogta hooyadeed aniga ba hooyadeed baa hargeysa joogta deeda waxaan leeyahay waa beenaalayaal oo munaafiqiin oo kadaabin ku hargeysa jooga waana wax isku wada raacsiin ma waxa samarkan la soo galay iyo meelaha wax ka sheekay maxaa talaba muuninta ka hadlo isagoo maalin inanta ka hadlay ma arta xitaa hadii hayo sheegay isaga bani si xigaba naciima corona khalad lagu haystaa lagu xiray oo Soomaali dhanka niyi jabto aniga ar magacayga kuma ciyaari karaan magac markaanu tolahaan afka tolka ku wada hadlayna hana soo dhex galnaa aanu ka saaqay khaldanay meelaha niicda ka shubay ee Soomaali lagu diray midka marna waxa lagu dhanaysaa Soomaali isma qabanaysade in aan marna nagu taala niyi saaqala ku ina waliba comfort inno no isaq lama min karno no reer ugooyo waa lagu wareerayno ninkii raba markaan isaga la hadlayna aniga ma way qabsanay sanaydu kuma xagar tan anu waan aqaanaa ama ciyaalka waxaan leeyahay laba waan kala aqaanaa qariyu qabyaal isteelo mar wax ku soconayba oo fayras ku fogaadi ku laba wajilayaasha maal hargeys tagaya maal muqdisho shit tagaya ee aan ka hadlaynin bal soo wada baara afar tabo oo internet ah bakayle Cabdimaalik shaqo socda niyo leeyahay ala hebel nigeey balakaal wasagoona taa duudiya kaal ala khaliif nigeey leeyahay kan yare al cadaala al cadaala waa suusi hayo hayo sidoo kale waan ciidda garaa oo garxaysi anu markaan ka hadlayo qabiil ahaanta ee qabiilka ala ala raxmaan ka baan ka dhigay laakiin qabiilada guluma jeedo ka hadli maay al cadaala cadaala taa cadaalad waa qabato oo si daayada musashaaniyo inanta walaashayo maanta xitaa markuu state march ka hadlayo inanta si daay muu Cabdimaalik ka hadlo adeer ma ka hadlashan anu adeer qabiilkayga laga ma qaadi karo habar jaraa ugu wareertay walaa salaadintoodii walaa wuxuudii ka horban isku soo dabaqnay oo meel kasta uga soo baxay markaan walaalayaa anuu niicda kama helo qaaranna fahmiinu dawladdu waa muqaddas ma taaga tan taada ku jirta tayda ku jirta dawladnimada ku noqonayna horumar ku gaarayna gobnimada taas ku jirta aad aad baan salaamayaa noolada mar kuda walaalayaal waxaan ku soo qortaan han noolada isla soo raaxaysa aan xeerre fiifa nabadiyo saasan kula tagayna waxaan isku ogaanayna qarannimadeenu hasarayso madaxweynaheenuna hasarayo adeer qabiilkuna down dawladdeeduna hanoola hanoolaato qarni ilaa baana ruuxa soo ka hadlayaa ruuxa majnuun hadduu kan hadlo dadku waa suuxa fitin wax ku taada iska da niicdan Soomaaliya kala ka hadlina jeegaanta adoon qobno jeegaanta waa mafiyo anigu jeegaanta ma taagan jeegaantu waa tuug mafiya oo is rustay laakiin dawladda calankaas bay ka carreen jeegaanta dadku calanka ayaga ku diray waa tuug calankaas aanay gobolnimadu ku jirtaa walaalkaas aan suugi marana hanoolaada madaxweynuhu madaxweynuhu waxa cabdiraxmaan farmaajo madaxweyne karo labaad waa maamul goboleed abdulligaas waa gudoomiyaha gobolka bari iyo meelahaas uu gudoomiye ka yahay muuse shaari waa gudoomiye ninka la yiraahdo xaaf waa gudoomiye kale hal madaxweyne qaran baa jira
hantida qaranka hawada badda cirka dhulka dadka intaba maanta isaga uu amriya hanoolaado loo duciyo kuwaasaynu mas-uula iyo ra-iisul wasaare waa laba nooc timkayga dhamacda ay noolaadaan aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.